shirkan jaraa'id waxaan u qabtay runtii dhibaatooyinkii ka soo gaaray degaamada gobolka awdal raxmaadkii ka da-ay saddexdii cashee u dambeeyey da-ayey waxyeeladii uu soo gaarsiiyey degaamada qaarkood iyo dhibaatooyinkii uu roobabkaasi geysteen inaan ka warbixiyo uguna baaqo haddii ay tahay jamhuuriyadda somalilan dowladda jamhuuriyadda somalilan hadday tahay hay-adaha samafalka iyo haddii ay tahay ciddii gargaartaba si gaarana aan guddidii barwaaqada ee gobolka awdal ma odhanayo guddidii abaaraha runtii xilliga abaaraha ee guddida abaaraha ahayn laakiin waa guddida barwaaqada la yidhahaa iminka inaan dhammaan ugu baaqo in ay dadka gargaar lala gaaro oo dhibaatada roobabku soo gaarsiiyeen laga taakuleeyo oo lala gaaro gargaar ayaan aad iyo aad aan jeclay maanta inaan ka warbixiyo oo ugu baaqo. Haddaan soo qaato waxyeelada ay roobabku geysteen, meelaha ugu badan waa degmada Luhaya oo degmada xeebaha dee degmooyinka xeebaha ka mid a, waxay soo gaarsiiyey degaamada tuulooyin aada u fara badan ayaa waxyeeladu soo gaadhay. Tuulooyinka waxaa ka mid a Garaaca, Riiga Ilkalowle, Ida Cadays, Hayta, Cabdigeedi, Fugux, Ceel Sheekh, Laan Cawaale. Waa tuulooyinka runtii ay dhibaatadu soo gaadheen. Dhibaatada dhulkaas ay soo gaadheen waxaa ugu badan xoolaha, wax dad oo ku naf waaye ma jiraan, laakiin xoolaha badan buu qaatay oo ku naf waayey. Marka xagga ariga la eego, tirada wararka aanu kasoo muddada ilaa saddexda cashaa aanu ururinaynay waxay noqotay 11,906 neef oo ariya iyo 452 geela ayaa degaamadaas daadadka qaadeen oo ama ay ku leedeen oo ku dileen. Marka aan dhinaca kale u gudbo, degmada Baki ayaa iyana degmooyinka ay waxyeeladu soo gaarsiiyeen roobabku ka mid a, magaalada tuulada Cali Xayd. Tuuladaas runtii waxaa ku naf waayey hal qof, saddex qofna waa ku dhaawacmeen. Wuxuu dushay guryo badan oo isugu jira jiingado, guryo daara ah iyo jiingado iyo girgad iyo buulal. Girgaddu waa cariish. Guryahaasi marka laysku daro waa 116 inta waxyeeladu soo gaadhay. Runtii waxaan ugu baaqayaa mar labaad in gurma dadka lala soo gaaro, in ay dowladdu u gurmato, hay-adda Nayraad inay usoo gurmato, inay u gurmadaan hay-adaha samafalka ah ee dalka ku sugani oo dhibaatada soo gaadhay in lala qaybsado oo lala wadaago waa shay lagama maarmaana. Waxaan si gaarana aan maanta aan u dareensiinayaa guddidii barwaaqada in ay gobolka awdal inay si degdega isugu yimaadaan. Runtii guddida abaaraha horay u ahaayeen, laakiin iminka barwaaqaynu ku jirna waa guddida barwaaqada. Runtii guddidaas waxaan jeclahay inay si degdega ay tan lafteedu xilliga abaaro ah guddida loo sameeyey, laakiin dee barwaaqada dhibaatada timaadaba hawsheeda way leeyihiin inay si degdega isugu yimaadaan, laga hawlgalo si dadka loogu gargaari lahaa, loogu taakulayn lahaa. Maanta baaqa aan doonayay inaan halka kan ka dareensiiyo waxaan leeyahay inta ku naf weyday oo hal qof ah, dadkii iyo eheladiisii iyo dhammaanba qaranka Somaliland samir iyo iman Allah ay naga siiyo. Inta ku dhaawacatayna waxaan leeyahay Ilaahay ka caafimaadkoodii oo buuraha u soo cesho ka soo saaro. Dadka ku barakacay ee xoolihii u ka laayeen waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Inaguna waxaa waajibina saaran ka gobol ahaan in wixii aynu qaban karayno inaynu dadka la qabanno oo u gargaarro. Jamhuuriyadda dowladdana waxaa saaran waajib, hay-adaha samafalkana waxaa saaran waajib. Dhammaan waxaan leeyahay oo aan runtii
codsigayga iyo baaqaaba u diriya in sida ugu dhaqsaa badan gargaar deg deg ah meelaha u badan xooluhu ka baxeen iyo meelaha guryihii iyo dergadihii iyo buulashiiba ay kala tageen hoy ma haystaan ay galaan roobabku inay iska daba yimaadaan baa la arkaa in loo dadaalo oo loo gargaaro ayaan ugu baaqayaa runtii codsigayga iyo dhambaalkaygan aan maanta diraayana baaqiisi uu ku salaysan yahay guddoomiye waxaa jirtaa khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada baki marka adiguna kormeer ayaad ku tagtay deegaanka baki si aad ugala soo xaaljoogto arrimahaasi golaha deegaanka soo kala dhex galay ilaa iyo imiga maxaad kala soo noqoteen ee go-aana runtii marka hore golaha deegaanku dee waa gole la doortay oo sharciya waraaq bay soo qoreen waraaqda waxay u qoreen guddoomiyaha degmada guddoomiyaha degmada markay u qoreen sida sharcigu tilmaamayo xeerka xeer saddex iyo labaatan qodobka lix iyo lixdanaad sida uu tilmaamayo haddii la doonayo in xilka laga qaado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku dee sharci baa inoo dejisan sharci baa u dejisan golaha deegaanka oo qodobaysan oo nidaamsan in nidaamka la raacabana waajiba runtii xildhibaanada annagu wax toosa oo ay noo soo qoreen oo na yidhaaheen shir noo qabo haddaad tahay guddoomiyaha gobolka uu qaban waayo guddoomiyihii degmadu shirkii uu ka baaqsaday aan caadiga ahayn ee aan ku codsanee noo qabo sida qodobadu ay sheegayaan marka hore wayna guddoomiyaha degmada u qoraa hadduu guddoomiyaha degmadu uu saddex heshay shirka ugu qaban waayo waa inay usoo qoraan guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha gobolkana shan casho gudahood waa inuu shir ugu qabtaa annagu kamaanu helin warqad marka hore ay noo soo qoreen laakiin waxaan ku tagnay markaanu ogaanay in buuq iyo xasaradi ka jirto inaanu u tagno oo bale aanu uxogogaal tagno waxa siday sharciyaddu tahayna aanu ka wada hadalno oo aanu ku qancinno dee nidaamka sharciga in la wada raaco runtii golihii deegaanka aanu u tagnay waxaa ka muuqatay bisay la-aan dhinaca sharciga dhinaca nidaamka dawliga labadaba way ka muuqatay guddoomiyuhu xilligaa wuu maqnaa wuxuu ku maqnaa kormeer uu dadka daadadku ee animiga ka hadlayay ay waxyeeleeyeen kormeerkoodu ku maqnaa cali xayr buu ku maqnaa isla markaana togoga iyo webiyaduba waa soconayaan roobabkuna waa daayay waana kala xidheen oo muusoo noqon karin anigu isagaa runtii arrintaa si gaara baan ugu ammaanaya haddaan si qodobkaa ka hadlo sharciyadda marka hore umay lahayn golaha deegaanku iyagoo hadday guddoomiyaha u qoreen waxay xaq u lahay inay aniga ii soo qoraan hadduu u qaban waayo iimay soo qorin oo waa qodob mar labaadka waxaa sharcigu dhigaya muddadii loo dhaariyay xilka maalintii loo dhaariyay sanad marka kasoo wareegtay inay qabsan karaan taana may gaadhin oo bisha koowaad ee sanadkan aynu ku jirro ayay ahayd xilka markii loo dhaariyay waa bisha koowaad ee labada kun iyo afar iyo tobankaa taasina ay noqonaysa intaasoo dhan marka laga soo wareego waxaa ay leeyihiin degmooyinku xeer hoosaad inay soo samaystaan xeer hoosaadkaas haddii aanu sidii la doonayo waafaqsanayn waa lagu soo ceshaa way gudbiyeen waa lagu soo ceshay wasaaraddu waxaanay ahayd inay xeer hoosaadka iyagoo garyaqaan adeegsanaya in ay xeer hoosaadkeeda soo dhammaystiraan marka ay soo dhammaystiraan in wasaaradda loo soo gudbiyo sideedabana wasiirku wuxuu soo saaray wareegto ah wareegtadaas oo geexaysa waana runtii waa wareegtadaas wasiirku bishii sideedaad afar iyo tobankeedii uu soo qoray degmadii ugu qoraan heshay ee soo qaadatay waxay ahayd degmada baki lafteeda ayay ahayd run ahaantii waxaanay tilmaamaysaa in xeer hoosaadyada degmooyinka qaranka somalilan oo dhan la midaynaayo oo mid laga wada dhigaayo sidaa darteed marka la mideeyo ee laysu geeyo sharcigii xeer hoosaadyada ee degmooyinka inta ka horeysa in aan wax guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen midna laga fadhiisan karin oo aan xilka laga qaadi karin taana waan u geeyo way haysteen degmadii ugu horaan heshay bay ahayd run ahaantii annagu sidii aanu waxugu sheegnay sidii aanu sharciga ugu tilmaamnay may ahayn annagu ama guddoomiyaha laftooda dee iyaga iska dhex doortay markii hore mar labaadna way iska dhex dooran karaan haddii ay sharciga waafaqsan tahay laakiin in nidaamka sharciga a la raaco oo ay bartaan
وأي كل رغم أن أيام أنا وقولتنا يو أن دوني أن دوني إن أنا وش رعنو كان رنتي وندريني إن أنا مقتنع كوعهين لكن دي مقتنع وح خسر كوع إن نذهب كشرع جار راعي كم ربودي كلام إن يقدومي وذا تشجي يو هذا كي أقولتين محاد إن كوكلتي ما دين ابني يقول هذا كان كي كسر جدي قدومي صور ما يسترتاح هوساتين كل أدرى وزيرك وكل عليه هل مدي حير هوس هذه قرن كوردن وبلا ذا تجمعين ككوردن والله هيا كيني وباقية يدور تجمعك بورما بساسة لو جسوا عشي تجمع ده بورما ويعلي سود يدور قريقان وهذيك سنة سبي دبوا عريسي مركاو حمل أنا وإنا ينا دبوا عشا دبتنا أي سوا سيدا وزيرك وريكتري سو أي كسوا بحر حيرك حير هوس هذه أنت الله مدين عليه أي سوا ما أنت عصبة هدي أي دريق يدو قوة هايستان أي كل ده دوي بدلي كران وكو بدلي كران لكن محن أركاي نمان عن أبسلين ندام كا هي شرعيقا هقان سنان تا شرعيقا حيان إن الدولة الدولة هو سوليبا عن أبسلين أيو مغطؤون إن أي حلقة بتا رقا قاركي ويا موضع أيضينا أيو لكن رقا قاركي ساسي أمغطي ولبا أنو سيقارة ما محن فرتو قوكو ninka gudoomiya doonaya si aan sharciiga baalmarsan oo bareer isugu doonayo inuu xilka loogu xirsaaro taasina ma waafaqsan sharciiga degmadana ma dhaqayso cidina kana yeelimayso sharci wixii uu sharciyada markuu u maro ee golihiisa deegaanku ay ku doortaan ayaa khasab ku noqonaysa in la ogolaado la raaco waye ilaa iyamiga khilaafku uu taagan yahay maxaa xalay ka gobol ahaan idinka خلاف ما تاجنا نظام كي هي شرعية دستورة هيد بان قتل مارني إن كل دق مارنا هو شيء واجبه من كان كل دق ماين وحكومة هي حصانة دي كوبية سجاشة قف با ترتن كأي ولد جري صدق هي طبعا كان وصدق هي طبعا كي كوجوريتي كوب انتي كرة باقي وحكومة هنا يدبد وسوقية من كا شرعية راعي وياه أما كباق صدا أما توس كنا كنت ما دو هل كاسيو تاني مرك وحن لا هدي وقفك إلى أنو ويا نظام كودونا يسوق إنه وحكم مع مرا هدوتو هدو يسوق إما كدونا إنه بس بال مصر وكف ولا كرسي هدو تسنو حين قنيسة إن أنا صار رام وحين قنيسة كنا هدو إما كأمر ويا دو صح إنه حلكي سكوا وكاد بد تشوفه وكرسي وكفوله أنا وارو قديري كنت وانا أشاري وحلي بنا دو قايسو كيمت وأدد مركا أركتيرو ديو أبونتو دبي أي سكة كايو هريسي وحلا يا هاي عدينا إيش كمكين هرت هذا يسو وحين نظامك وافقسن يحيرك ويالا يا شرعيات الدولة هوس ويالا قرن كله يا هاي عدينا مو مد كبدي ليش لكن أمرا نظام أقبلنا شرعية وافقسن دك ماذا حلقنا هنا كده عين راوكي دوان داي خسارة كارثية ملكة من دك ماذا باقي خساره سنتو ليجي. رنتي وانكهر لي سيتو فترن بان واحد لي دقمة بكي على حيل دقمة اللي رهابا رنتي دباتر ويني اي سو قاردو كان عضي قدام كو عشو وحا دقمة داس دضاهان دمشاهان قف باسو قاري سدح دي عشو دبيو حانو رنتي ورورينيني حبتا دبتا كدع عاي قبرك روبك وحي لديسي إن أنا حب دب أو ذا هلو أيا نورونه إني حبتي دب تايدا نورونه إنا حق هراء كنت كسر شيء إما كادان سلاح كعلنا على حي هذا دو دي سي دك مدا أو كتر سن دك مدا بكي بقول يلا حيا طبعا قري أيا كدومي أو تشين قدو إيه قرقد قرددو إيه, إيه بولال أو قيبسن داو عدد كنا واسدح دمشدنا وحلقف إن عدد مدا لو هين لغهية دعامة بدن ويان هونتي انت لغهية عاد بخسارة بدن وسوا قاري تلويم بدن وسوا قاري هدام كعليو يجا لفتو ده قراعة ايا كاميرا هيجا كلورا كاميرا اذا عبيس با كاميرا هيتا ايا كاميرا عبد الجدي فوجح شئ ال شيخ ايو لان عواله انت عسا كاميرا هونتي دد وحكمو كمو حيالين لكن حولتك حولي حولي أو أبداً أري ولا ترى ده مركل اللي شو جاي عدوان يبقى ترى دي عايشة قطعي ترى دي جود اللي شو جاي كابي طبعاً كن
سجال بقول إيه اللي إحنا نف أيو أريا بين قنيسة أفر بقول إيه اللي بيا كنتم جيلة أنت هسا كنا في ويد حورة وانتينا باق بام ودري جمهورية الصومالي لان حكومة ده هي ذا صرفلكا دتك كرئية تجارته جود جوبر كأوضل جودي دي أبارها أو جودي ده برواقة ده إما كأ إن أي هنتي سيج وده شير اللوغو كتبه لوغو كور مدد دات كاس أو وحي باهدو دو تاي وحلقة دبوغو إلا أي حتى وحسو قالو كور مدي بيجرة أما دو ترتين كما ملحان كما ملحان إلا حتى أنه وحانو دري إلا إما كا مجران كنتي لكن هوشي يقبا قابدي مانو كتشرا